maanta halkan waxaynu ku wareysanaynaa abwaan Kayse Gaboobe oo kamid ah abwaaniinta waaweyn ee Soomaaliland ama geyiga Soomaaliyeed aadka caanka uga ah waxaanu joogaa magaalada Hargeysa ee caasimadda dalka Soomaaliland waana abwaanada Soomaaliland hadda waxaan wax ka weydiin doonaa xaaladda Laascaanood maadaama ay abwaanadu yihiin dadka inta badan ka shaqeeya nabadda iyo isku soo dhaweynta bulshada iyo isla markaana ay ka garasho dheer yihiin oo wax badan oo go'aana ay hore uga sii gabyaan haddaba abwaan Kayse Gaboobe waanu maanta kulannay hoteelka Laag Asal ee magaalada Hargeysa ayaan wax ka weydiinay bal xaaladda Laascaanood sida uu arko iyo sida xasilooni loogu soo dabaali karo bismillaahir rahmaanir rahiim muxtaar iyo bulsha TV aad iyo aad baad mahadsantihiin no hawshaadii weydiisay muxuu ahaa Laascaanood run ahaantii dhibaatooyin baa ka dhacday oo qaranka Soomaaliland ku timid hase ahaatee wax weeyaan no barigana wax badan ma ka shaqayn jiray muxuu ahaa Laascaanood iyo Sool iyo Sanaagba waxa loo oran jiray horta si kafta Soomaalidu kaftanka isku dhameysay dhulbaxantay iyo qolada habar jecel wax la yiraahdo waa nin waalan iyo caruur baa la yiraahdaa nin waalanna waxa dareemi kartaa mar kasta oo nin waalan lagaaga horeeyo adigoo nasteex kasta oo sameynaya waxa laga yaabaa ninka waalan inuu mar isagoo baf qaba oo mid wax u sheego wax xun adigiina nasteex u sameeyay inuu kugu bilaabo dhici karta marka haddii halkay taladu ka qaldantana waxay ahayd markii Soomaaliyeed ninka wax xun loo sheegay ee war xun lagaaga sheegay ayuu madaxweynaha Soomaaliland wuxuu rumaystay qolada ayuu madaxweynaha Soomaaliland qoladii caruurta loo oranayay dhulbaanta waxa la yiraahdo waa nin waalan iyo caruur iyo qolada habar jecel isku yihiin qoladii caruurta loo oranayay garanaysa marka xagga caafinta laga eego habar jecelo ayuu wuxuu taba fadhiistay hawshii dhaneed wuxuu taba fadhiistay habar jecel madaxweynuhu taba fadhiistay oo barigii arrintii waxa go'aamisay qoladii caruurta loo oranayay caruur iyo nin waalan waad garanaysaa sida isku la meereysanayaan ama ninka waalan baa wax laaya caruur iyo nin waalan waad garanaysaa sida isku la meereysanayaan 8 bilood sida isku la meereysanayeen waxa ninkii waala wax laayay tani waalan oo wax laayeen lama oran karo maxaad u leysay waa nin caruur ah xiiso 8 bilood ay yariyeenayso isaguna bafka qaba anu markaan arrinta waxa oran lahaa Soomaaliland wax aarsiya iyo hawsha wax ka daba tagayaan la yeelan waa nin walaalkeenu baf qabo oo ma garanaysaa waalanaha sidii qof waalanha loola dhaqmo arrinta loo dejiyo yaanu madaxweynuhu qoladan caruurta la ilaahay iyaguna habar jecla u daba fadhiisan muxuu ahaa iyaguna way sii waalayaan arrinta ha ka wareejiya habar jeclo muxuu ahaa arrinta habar jecla kala wareego isoo balgo'aankeeda ha qaato arrinta iska sugo inta Soomaaliyeed qoladan way iyagu marbay miirsadaan intay miirsanayaan aynu sugno Soomaaliland si fiican loogu sheego hadii kale wax weeyaan arrintaas way ka sii daraysaa nin waalan ka arko سيسيري والاستبه ريجي أو كيسو مركا حقيقة لقاها الله قرتنا قرن سومال لنا رابنا هذا واحد كم تاي أبوان أنت قرن كليه أسد قوة قرن نمذي بلقو سودول هل كان رياض كل جالس صارت قرن بينها وجوجنا قرن نمذينا أنا كم يال مرنو تكلين نقطة هذا بيتكلم دفاع سا قرن ككوسو دولي يك الدفاعية midkeed difaaca ama taageersantahay qaran lagu soo duulay ma arkayo waxaan u arkayaa horta waxa isleenayaa war reer Soomaaliland hadday dhulbaanta tahay hadday isaaq tahay qarankuna wuxuu ka kooban yahay waa reer isku yimid qaranku waxaan qaranka lagu sheegayaa waa reer dhexdooda nabadgelyo ku heshiiyay cid awood laguma haysto cidna awood laguma qasbi karo cidna awood laguma xukumi karo wax weeye waxa Soomaaliland ku wada joogtaa waa isfahan iyo is-afgarad baa lagu wada joogaa haddii isfahanka iyo is-afgaradka la waayo cid wada joogaysa ma jirtee wax weeye madaxweynaha waxa looga baahan yahay inuu isfahanka iyo is-afgaradka waxaad ka warhaysay intii muxuu ahaa Laascaanood barigii taariikhiyaal lagu soo weeraray Laascaanood waa kii taariikhiyaal madaxweynuhu yiri dib uga soo baxay dib baa looga soo baxay ilaa la is-afgartay oo Laascaanood laga heshiiyay
cidi dagaalku may qaadan marka horena dagaal lagu ma qabsan madaxweynuhu hadduu ka dhigay sidii wax dagaal lagu qabsaday cid caalamkan wax ku haysan kartaa ma jirto arrinta sidii hore aan go'aamiyay baa labada in ay ka daba tagna ma ahayn nin waala sidii loola dhaqmi lahaa una dhulbahantaha loola dhaqmo waxa weeyaan hal la soo dhaweeyo hal la tajiyo intuu miirsanaya hal la sugo marka damana ha loo sheegay deemka in la qolo kala wax u sheegayse marka dhulmahanto ku matashay nin waalan nin waalan waa la xirxiraay qolba lagu xiraa Soomaaliland hadduu ninkoogu waalan yahay inay xirxirato soo xaq uma laha ama xooga ku qabatay nin waalan dagaal baa lagu qabtaa aayar lama soo qabto lama xirxiro laakiin dagaal inta lagu qabtaa la soo xirxiraa Soomaa marka haddii nin waalan sheegayso madaxweynaha Soomaaliland dagaalka uu qaadayo ku saxsan yahay miyaan la oran karin waalida midna sasaba lagu xidhaayo lagu kaxeeyaa midna waxa lagu kaxeeyaa midna qasab iyo xoog tan ma aha tii xoog waxa weeye waa tii sasabada lagu kaxeynay walaalada ku nasteexa kan kale wax ku sheegaya been buu ku sheegaya nin beef qabood garanaysa waa ma aha waalidii caadiga ahayd oo ka dhiga waa waali yaro ma garanaysa dharkii xidhan sidii waali dharka xidhan ha loola dhaqmo dhulbaantaa wara la soo dhaweeyaan oran la waxba yaan dagaal lagu qaadin ciidanka Soomaaliland waxa weeyaan aad baan ugu taasdiideynayaa intii ka dhimatay kulley waxay ku dhinteen waa tala xumo iyo hoggaan xumo ayaa meesha ka muuqata kulley waxa tahay suugaantii ayaa aad u tirsan muddooyinka u dambeeyay arinta laascaanood weli maansama ka tirsan ama guubaaba ah ama nabadgelyo baaq nabadgelyo ka soo jeediyay maalintii laascaanood kow ay maxamed kaahin wasiirku u soo daayay ciidanka hubaysan iyagoo calankii Soomaaliland calanaan ahayn u soo daayay laascaanood gudaheeda maalintaasaan waxa weeye 5 February ba ahayd 8 February ba waxaan qoray qoraal aan soo boosgareeyay waxaan idhi dib laascaanood mar haddii ciidan loo soo daayay muxuu ahaa ciidan kale loo soo daayo Soomaaliland gacanteedii ay haneysay ka saartay Soomaaliland gacanteedii ciidanka Soomaaliland inta arinta xal laga gaarayo dib ha loo soo celiyaan maalinta run ahaantii cidi may dhageysan comment kalena waa post kalena waa si raaciyo waxaan idhi maanta waxa saadaalay ciidankaas inaan halkaas joogayno haddii laga soo celin waayo aakhirka uu ku soo noqonayo oo waxa weeye uu horan yahay haddii arinta lagu dayo muxuu ahaa sidii xoog iyo qasab lagu dayo ayaan diidanaa imikana sida xalkii waxa weeyaan inta dhulbaanta miirsanaya la iska sugo aayar ha lagu noqdo muxuu ahaa waxa weeyaan laascaanood waa Soomaaliland bay ka mid tahay laakiin wax qasab iyo xoog iyo lagu qabsan karaa ma jiro. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.